qaar ka mid ah xoogsatada ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed. Warbixintaasi waxaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ka soo diray wariye xasan kaafi. Dadka murugmaagatada ee ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa saameyn ku yeelatay bilowgii dib u laabashada Soomaaliya. Haddii waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo u warbixiyeen Africa Cable TV, waxaana hadalada ka mid ah soo cidna ilaa hadda kaar waa umaysanahay iyagana todobaalo waa igu dunyool yihiin anaga bas axmaal waa oo u shaqeeya cid raashin kale ma yaalo wax kale oo nolol oo haystan malaha magaalada shaqo ma yeesho magaalada hadii soo gasho maanta 300 waxba kugu qabanayso xagga nolosha ma kasano xagga raashinka kuma kasano waxay qabanaysa magaalada waxaa qasbaynaya un marka hore magaalada waa iska fiicnayd oo dadka waa iska degnayeen magaalada waa fiican baa laga helaya dadkii hadda waa kala yaacayn soomaaliya aadan rabaa raashin bay furteen dadkii ilaah ku nagaalay wax oo loo shaqeeyo oo alxamdulillah oo loo xamaalo malaha magaalada wax shaqo ah ay yaalo malaha xusana horta marka ugu horeysa inay kaar na siiyaan oo inay anaga nagu dul noolaa inay kaar noo siiyaan oo inoo fiican ina siiyaan oo kaar xataa haddii oo kaar noo siina hataa boolooyin oo raashin iskaga qaadano oo hay-adda xaggeeda aan raashin nagu aan qaadano ina siiyaan waxa rabna marka hore waa maasintahay marka aad baa ugu dhibaysanahay marka hadee oo maarta oo hayanoolada qabo soxumada maxaa keenay geedi iyo barakacan baa nagula soo nalaga soo geliyo anaa geedigaas iyo waxaas baa dhufa waxaan dhaa waxaas keena waxaas dhufkaas baa malahayna sida qabatiyada dibiya u laaqteen waxa hadda oo la qabanhaya inta oo masadad wax horta dadkii waaba meesha ku yaraadaba horta meesha waaba xilla anaga waa iskaga fiicnaano magaalada wax fiican baa ka heli jirnay hadda laakiin waxaan hadda ka haysano magaalada malaha xasan cumar xasan kaafi africa cable tv xeryaha qaxootiga dhadhaab